hoteelka ambassador ee magaalada Hargeysa waxa munaasabad balaaran loogu qabtay ee ka badan 300 oo arday oo dhameystay kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda caalamiga ee Badar xafladda ardaydani loo qabtay waxa ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee watani wasiiro madax dhaqameed waalidiinta maanta ardaydoodu qalin jabinayso iyo weliba dadweyne kale ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha guud ee jaamacadda caalamiga ee Badar Mubaarak Yuusuf R 306 arday waxay ka kala qalin jabinayaan brograamo kala duwan oo runtii oo kow ka yahay brograamka shareecada brograamka accountingka brograamka businesska brograamka dhaqaalaha islaamka programka postgraduate project management programka educationka programka qadaaga islaamka iyo programka islamic bankingka run ahaantii jaamacadda Badar waxa runtii ay tahay waa jaamacad community based university waa jaamacad community buu leeyahay oo waqafa loogu talagalay runtii bulshada in lagu adeego agaasimihii hore ee samafalka madaxtooyada Aamina Maxamuud Deeriye oo halkaasi ka hadashay waxay ardayda ku habaliyeysay qalin jabintooda maanta waxaanay fariin u dirtay isla ardayda maanta qalin jabiyay iyo guud ahaanba ardayda dalka waxa jirta baabuur la sharaxay sida aroosyada gaar ahaan hablaha la hadlaya waayo wasiirkii diintii maanta uu fadhiyaa dad islaamaynu nahay kolay dadkii baacmuusta ka soo sharaxay waxa laga yaabaa inay maanta igu yarqoonsadaan laakiin diinta ka weyn waxaan jecelahay farxadda laba siyoodba uma fiicna arday kula dhigato waxaa jirta aan maalintaa laga yaabay inaan gurigooda qada lagu karin ardaygaasi wuxuu dareemayaa markaad adigu $100 ama $1000 gaari ku sharaxatad magaalada ku wareegto waa farxad way fiican tahay laakiin ardayga bal meter kula fadhiya kursiga eenad oqoonin gurigeeda waxa ka jira inuu maalintaa dareemayo inaanu intaa in leeg haysanin taas waa mid ta kala hablaha sawirada gawaarida lagu dajiyo sharciyan iyo caqliyan midna uma haboona ku xigeenka xogayaha guud ee xisbiga Ucid Cabdinaasir Qodax oo halkaasi ka hadlay wuxuu xukuumadda ugu baaqay in ardayda qalin jabisay ay shaqal u samayso dalkeena sanad walbana tiro ilaa 6,000 oo arday ku dhow baa qalin jabisa oo runtii muxuu ahaa jaamacada dalkii qalin jabisa waxay u baahan tahay qorshe in ardayda soo baxaysa ee tacabka soo baxaya iyo midhaha soo baxaya haddaan la hagin oo loogu tusaaleyn oo qorshe qaranka aanu ka yeelan oo weliba xukuumaddu xil gaara saaran aanay qorshe u dhigin dee wax noqonaysa tacab khasaar gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee watani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro oo isna halkaasi ka hadlay waxa uu bogaadiyey ardayda maanta qalin jabisay ee jaamacadda Badar ee maanta halkan ka qalin jabinaysa oo Ilaahay mahadiyay ka qalin jabinaya maanta halkan 306 arday oo kulliyadaha kala duwan iyo darajooyin kala duwan baa ku qalin jabinaya waxaan jecelina farxadda la qaybsado ardayda waalidka iyo dhammaan marti sharafta isla codbaahiyaha waxaa ka hadlay wasiirro ka soconaya xukuumadda kuwaasi oo ardayda bogaadiyey xafladan qiimaha badan ee ah xafladdii difaacadii ama hormadii toddobaad ee ka baxda jaamacadda ee heero kala duwan ahayd iyadoo runtii ay oo ahayd aniga gaar ahaan maaratay ka qaybgal soo jireena oo runtii aan aad ugu faraxsanahay waxaan ugu horreyn la qabaa dhammaan mas-uuliyiintii iga horaadashay iyo macallimiintiiba hambalyada loo hambalyeynayo dhallinyarata maanta jaamacadda ka baxaysa runtii waa wax aada loogu farxo oo lagu diirsado dufcadaha iska soo doobaxaya ee magaalooyinkeenii magaalo uga soo baxaya ee caasimadii mawjaduhu ka soo baxayaan waa wax aad iyo aad iyo aada loogu diirso dhallinyaradiin halkan fadhida waxaan idinkula talinayaa marka hore inaydan eegan muxuu ahaa
شغلنا كيس إذكو أشغاب وطر كرديا برتين لغارها يبيزنس كا إن إذكو ورت مركو ركري كريسا شوي إن واحد في الحد وين وين أنت معدن ومقع وين له شام عدو هذا وقفت هاي أنت بذوي ككوالتي يشودي يو طيفي عنده هاي شام عذاك عليه وقف كأنت بدن واحد بحيادتك إلى هاي وحسيه تجارته أيه كده غير مك شام عذاك دونك هو وين تقانان استانفورد كميت هاي ووقف وقد بيت ملحوين كحجاك سومالي لان عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيلعي وحوارتي دا وقب باقي إن أي شق أبو رأيق الله إماتان واسل هذا الكو ورتقاي دل كان آمنان وحيلا يذكر الجينيا إن هاي سدها بسلوب يدو قرب قرب يدو قرقارو يا ما خلا دكور الجينيا يدو قدو قدو عينيا وحكو يدو ديريني أنا سدع الشيقي دل كمانتا ودوك تين ودكينو ودل مانتا وحبادان ودقالها يباها ودل مانتا إن ورا الخلينو ساعتا أما بريسا عندنا واحد مشقق جيد ولا ماها لكن سوى حويان سلاس أو تايه ترى واحد بدل أو إنه هاي سنة عيد بدل هاي سنة جت ما أنت أمن بقى يا كقوة أمن قريبا بقى هاي سنة باتري كوسار محمود تلفيش كاسهن هرجيسا.